wasaaradda beeraha ee Soomaaliland ayaa soo qaban qaabisay kulan shan cisho socday kaasoo daarnaa sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka dalka. Kulankani ayaa waxa isugu yimid badiba aqoonyahanka dhanka beeraha ee wasaaradda horumarinta beeraha. Maanta oo kulankani la soo gabagabeeyay ayaa waxa ka hadlay wasiirka horumarinta beeraha Cabdiqaadir Iimaan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka, waxaana yidhaahdeen kulay qof hadduu fakalka kulba wasaaraddu barto uu ka tirsan yahay, haddaa wasaaradda ka tirsan tihiin iyo haddii aqoonyahankii kale ee ka qayb qaadanaya tiimba waxa weeyaan waxaa tihiin dadkii wasaaraddan loo soo doorbiday bal inay maskaxdooda ay tuujiyaan. Bacdabaaba anakuna aanu nahay wasiiro cusub oo iminka wasaaradda, aan rabno inaan meel fiican ka jaanqaadno oo aan ogaano dhibaatada inaga haysata amba sidii wax loogu soo bixi laayay. Inagoo dhul hodanna oo ciidiisu wanaagsan tahay oo Ilaahay bannaan badan siiyey oo aada u baaxad weyn, haddana aanay waxba ka soo baxayn. Dhibaatooyinka haysta dadka wax beeraya tabcaya oo beeruhu inta badan ay ka baayaan oo aanay waxba ka soo baxayn si aan u ogaano, si aan meel uga duulo oo aynu ogaano bal dhibaatooyinkani hortaagin. Waxaan idinka mahad celinayaa afar shantii cishe halka fadhideen ee maskaxdiina ku tuujiseen iyo qodobada kale soo saarteen ee istaraatiijiyadii aynu ka duuli lahayn aad maskaxdiina ku soo gabagabayseen. Anakuna anagu maamulkii amba madaxdii wasaaradda maxaa la yidhahdaa sidii aanu meel ugooda jaan qaadi lahayn. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin mudane wasiir. Shirkan ka noo socday afar maalmood waxaa kasoo qayb galay aqoonyahanadii beeraha ama wasaaradda joogaan ama wasaaradda dibadeeda joogaane, waxaa lagaga hadlay bal dhibaatooyin ka jira beeraleyda ee caqabad ku ah wax soo saarkooda. Afartaa maalmood markii horeysa waxaa lasla meel dhigay bal in la ururiyo wax alla wixii dhibaatooyin ah ee ka jira xagga beeraha ee hoos u dhigay wax soo saarkeenna. Waxaa markaa aqoonyahanadii shirku isla soo meel dhigeen oo ay ku soo ururiyeen sagaal qodob oo ay u arkeen inay yihiin dhibaatooyin ku ah caqabadaha beeraha, kuwaasoo mar kasta hoos u dhigay wax soo saarkeenna. Shirku muddada uu socday waxaa laga dooday oo laysla meel dhigay oo laysla eegay caqabad kasta iyo wax sababay inaad subax kasta halkan ku soo galahadaan afar ama shantii maalmood ee ugu dambeysay kana rawaxdaan idinkoo tuujiyey maskaxdiina galabtii. Waa mid aanu idinka mahadnaqayno, waa mid loo baahnaa, waana mid aanu idin ognahay sidaasna ku kala tegi mayno ee waynu seelnay. Marka labaad, waxaan maxayday idinku boorinayaa inaad nala sii socotaan, inaad aqoontiina waddanka uga faa'iidaysaan, haddii aanay hore u dhicin inaynu maanta garbaha isqabsanno oo aad noqotaan garbihii aanu ku duuli lahayn. Run ahaantii qodobada ka soo baxa maxayda workshopkan ama aqoon isweydaarsigan ama faa'iidada aanu idinkaga faa'iidaysan inoo cilmiga aad u lahaydeen iyo aqoonta khibradda dheer aad u lahaydeen beeraha ee noogu hagar baxdeen eed noo soo gudbin doontaan, waxaan anakuna ballan qaadaynaa inaan fulino intuu Ilaahay na garan siiyo. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa inaan u gudbino golaha wasiirada, inaan u gudbino madaxweynaha qaranka insha allah biidnillaahi kariim. Anagoo hubna inuu madaxweynuhu awoodda saarayay markuu yimi in wax la soo saaro beeraha, awoodda saaray inaanu u soo diyaarinay dokumentiskii lagu howlgelayay beeraha inuu wax soo saarka xagga cuntadii aynu kaga kaaftoomi lahayn insha allah biidnillaahi kariim. Waxaa halkan aad soo muujiseen oo ahayd inaynu horta ogaano caqabada inu hortaagan maxay tahay. Su-aalo badan baa layska weydiinayaa, maxaynu waxu beeran lahnay, maxay naga hortaagan, wax loo soo saari laayay, maxaa tacabkii dadka loogu wicin laayay, maxaa loo wacyigelin laayay? Waa su-aalo fara badan. Su-aalaha waad ka jawaabteen, waana filayaa jawaabteeda inaan anagu sii wadi doono. Waxaa kaloo ahayd oo meesha ku jirtay maxaa sababaya
إن وحلا بيرن وايو واتكلين كيف فكريني واحد كلو شرتي محام حيدا سوليوشنا أريد كذي قدونيني لا ما واحد عايد وربحين وحب بيرن لعنة وحصص عار لعنة كل كين يودين مركل وانا وحها محيط عقبة دهور تاجني صوبت وامحي مركز صدحنا إن حل هلنو حل كين يدين كانوا يدك سوقيني ومسكحدي سي مسكحدي ناي كوشرتي أو تورشي سيرون عانتي وانا يدك ما هنا غينا كأودم بيا نغنا يو وحنا غنا يا تلبحين تلبحين تيني تلبحين تيني نو أنت حكلينا وانا نهرو مرينا وانا الله كاشرينا وسيرة ده لك إيجا يمدح وينها بقى أن واحد قالوا كدرتين إن أتلا هذين أن أريبحين أو أن كويسين نمر كن بلابيني وبل أريبحين أن تد كي كوعي قلنا كانا كادو بدتان أما كاتسو سارتان أي نوع نقول دهنا إسلوغن كا أي نوع كوهر كوهر قلنا أو نوع وعي قلنا تطل كوردن دور كبيرة سو سعدا أي نوع كذا أول قلنا دهنا way waxaan halkan arkayaayo kale wasaaradaha dalka ay caasimada ka dhisan ee dhismayaashooda ama xarumahooda labadii xukuumadood ee kala dambeeyay kulmiye aad bay wax uga qabteen guriyo qurux badan bay noo dhiseen xafiiso qurux badan bay noo dhiseen waxay noo sameeyeen dhul banaano xafiisada horteeda oo aan doonaynay inuu jardiinooyin ka dhigno ama flower ku beegno kolle siim kaygu maanta waxa weeyaan in wasarada muxtarimka ah ee walaaladaya inaan ku booriyo in flowers qurux badan bay ku beereen biyeen ku isticmaalay in hoostana bal tamaandhadi iyo basashi iyo maxayda basbaaski ay ku beeraan taasan ku wargelinaya oo ila qaataan oo ay noqon doontaba in aan markaa ka rarno baabuur fara badan wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa banaan halkaan flower kaga beereynaa wana dhirigelin ku socota shicibka marka wasaaradii laga beero tabaando iyo basal iyo kamsero iyo maxayde qaji ama maxayde basbaas aynu iibinaba ama aanu u qaybinaba dadka danyarta ah waxa noqonaysa tusaale lagu daydo taana waanu idin kala shaqeynaynaa waliba waxaan u xil saari doonaa team beera idin qura idin abqaala flower kiinu needi ka guban maayo marka saaxiibada wasaaradahana waxaan kula talin lahaa inay taana la qaataan aan ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa kulligiin intiinay ka qayb qaadatay ee maskaxda toojisay waxaan u mahadnaqayaa wasiir ku xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha waaxeediyada hawshan soo abaabulay khaas ahaan agaasimaha dhulka iyo biyaha ee gaboob Mr. Gaboobe oo hawshan aad isaga xil saaray oo maxaydi tacabadana galiyay iyo agaasimaha maxayda maamulka iyo lacagta ee Mr. Gaboobe oo hadda inaga maqan oo isaguna ka hawl galay waxa la leeyahay Mr. Waxayde Dube oo isaguna ka hawl galay sidoo shaqadaas habsami ay ugu socon lahayd waxaan Ilaahay ka baryaynaa wa ka roobkii maxayda karantu ino urtay ilaahay waxaan ka barayna roobka inuu ino wado oo roob barwaaqa oo anfac badayna siiya oo dhulka aan wax yeelin oo inaka wax yeelin ilaahay inoo wado rabila ahmed iriye ya abdishaq usmaan television ka cba magalada harge